madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekhaadan iyo wafdi hogaaminaya oo dhowaanahan ku maqnaa gobolka shabeellaha hoose degmooyin ka tirsan iyo magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada baydhabo markii ay ka soo degteen garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya oo baydhabo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa wasiiro ka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amisom ee baydhabo jooga madaxweynaha ayaa soo dhaweyntiisa kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya halkaas oo warfadyaanka kula hadlay afhayeenka xukuumadda dowladda koonfur galbeed cabduqaadir nadaara oo ugu horeen sheegay in madaxweynaha markii uu tagay magaalada muqdisho uu la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka rofeor maxamed sheekh cusmaan juwaare oo ay ka wada hadleen arrimaha xuduudaha dowladda koonfur galbeed oo maalmihii u dambeeyey la isku heystay madaxweynaha waxa uu tagay magaalada muqdisho markii ay soo baxeen warar sheegayay inay xadgudubyo lagu sameeyey wasiirka ganacsiga dowladda koonfur galbeed soomaaliya wasiirka markii ciidamo nabadsugidda ka tirsan ay ku weerareen deegaanka jasiira si arrintaasi wax looga qabto madaxweynaha waxa uu kulan runtii albaabada u xiran uu la qaatay magaalada muqdisho kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaari runtii waa isla meel dhigeen waxaana u sheegaynaa dadka soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka in marnaba dowladda koonfur galbeed soomaaliya aysan aqbali doonin in xadgudub lagu sameeyo xuduudda gobolka shabeellada hoose dhinaca kale afhayeenka xukuumadda cabduqaadir nadaara ayaa waxa uu ka hadlay booqashadii madaxweynaha uu ku gaaray degmada barawe ee gobolka shabeellaha hoose oo qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi uu kula soo kulmay waxaana uu socdaal ku soo maray magaalada barawe oo noqon doonta xarunta rasmiga ee maamulka dowladda koonfur galbeed soomaaliya sidaad la socotaan wafdi ayuu hogaaminayay madaxweynaha tagay barawe wafdigaas waxay isugu jireen beesha caalamka iyo dowladda federaalka wufuud ka socotay sidaad ogtihiin midowda yurub waxay ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay taageeradooda u muujin doonaan oo ay siin doonaan dowladda koonfur galbeed soomaaliya qaybna ka qaadan doonaan dhismaha hay-adaha dowladda magaalada barawe ereboorka iyo dekedda magaalada madaxweynaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa socdaalo uu ku tegayay gobolka shabeellaha hoose oo koonfurta soomaaliya halkaas oo xarun rasmi ah u noqon doonta dowladda koonfur galbeed magaalada barawe marka la dhiso xarunteeda madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee barawe muxuddiin xusni universal tv baydhabo